السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته هلكنينا واتار تي في داوود اي كوسو دواده برنامج كيني وحويدين او قالك شيغنا قضبدا وريه وعلى ليدكاين عريدك وحا او غدورو ايران او كو دواقده اني لما ارق يا لما مقل كو دغي دونتو اسرائيل غريغي ابي حرمكا او نوقدي بهاله غلين نينكي كتابكا قرانكا غوبيستا لا برايساي او بختيغيسو سو بنفاي بليسكا سومالان ويسا سو تاغي دقنين يدى الدارورين اسكو دونا تليها عيدا مضى بادروشكا وكدقا اسمرا واما حي حنونكا لغا قلي بنيامين نارتا ياهو مدحوينها وقود اضا يرغارة دا افريكا او بايبال بالاها داركو قويي حوتيين تا يمن او ويرا لغود داراي يوليبا ارمينيا ايا سربيجان او اي مركا لكا نحطلتاي وراركاسي وراركا وديرادا يانا جاهينا ايكو سو دوادا برامشكين أوغيسيس وحاق بقبا كدو كا عمرهيسيكي أي زميني سي حملد دا المستقبل كاسو أي كهرداي تدبا مالمودو كليا حملد دو وحايكو صودو بايسا موقع الله والد كا أو لغا عمرهين أيو إيا شهادو ينعدين أيا فضلن هرو قار انتان مددو كا دامان أو كلا حريد ألينا دا ساسد داكا موغدا waxaa xalay baqtigiisa laga helay isagoo fidigay gudaha dalka Norway ninkii dhowrka jeer kitaabka quraanka gubay ee u dhashay ama ka yimid dulka carbeed ee Iraq la yiri ninkaro in mudahaba la baafinayay sidii qoorta loogu dheereyn lahaa ama loo gabawari lahaa ama saanta looga hugi lahaa tiyo ay dalal badan oo muslimi madaxiisa dul dhigeen lacagayow tira beel ah sidii qoorta loogu dheereyn lahaa ayaan hadda la ogeyn inuu iska baqtiyay in qaladi kaga timi xagga eebeweyne iyo weliba in nafta loo qoonsaday oo dhiigga laga sii daayay duulka Norway ayaan ilaa iyo hadda warar sugan ka soo saarin geerida ninkan allakoodka ahaa ee taxdhiga sida tan iyo reeraha looga taliyo ceelka Baqdaad iyo sida ay haatan wax u jiraan ilaa iyo intii uu ninkaasi dabka qabasiyey kitaabka qur-aanka ayay dhammaan badadyowga islaam la yidhi ninkaasi ugu gadhayeen habaar hii faaraan hadi mootoq todho dhaar anafo diidanaan iyo wixii la halmaalaa iyagoo ugu dambeynna kaga soo qaaday ama soo laalaadiyey liishaamadii cuscuslaa ee ay eebbe kaga duraamanayeen inaanu ninkaasi laba dambe ismarin wararka ayaa sheegaya in meel kasta oo ay cawsanayaan duulka muslim la yidhi ay haatan ku jiraan dhasalaalaq dabaaldegiisu soo bax iyo mahadcelin ay eebbe u diraayaan sidoo kale kuwa sheegta inay u doodaan qofnimada careedeeg ayaa ku canaantay dalka Norway inay gebi ahaanba dayaceen ama ay baadi ka dhigeen ama gees uga leexdeen ilaalada ninkaasi iyagoo u cusgaday inay ku baxayso taanooyin marya taag leh oo aanay awoodi karin xukuumadda Norway geesta kalena arrintan ayaa u mid eebeegatii ku dhacday ninkii la odhan jiray Salmaan Rushdie ee qoray dhiganihii aayadaha shaydaanka kaasoo aan ilaa iyo hadda lahayn in meel uu dhigay Jaan iyo Cadheebe barbarka kale waxaa iyaduna wadadan qaaday walaashaqadii la odhan jiray ayaan Cali Xirsi taasoo gebi ahaanba dacalbanaysay diintii Islaamka isla markaana u geysatay diinta Islaamka aflagaada iyo dacaayada tirabeer taasoo iyaduna ay dad ugu wardambeysay iyadoo ku libidhay sida tan iyo caro Mareykan dhammaan baduulkan ayaa loo tirinayaa inuu geri la qayaaday ama laga tuuray halalow iyo hay booqan sidoo kalena uu eebaysula gaabiyey gamasyo mariidaysan kuwaasoo looga baqa qabo inay ku dhacaan qaar kale oo faraha hore ku soo taagan iyaduna xukuumadda kacaanka islaamiga ah ee Iran ayaa maanta ku dhawaaqday inay ka aargudan doonto dalka Israa'iil ka gadaal markii ay xukuumadda dooxatadu weerar duqeyna ku dishay 7 xubnood oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iran kuwaasoo ay laba ka mid ahaayeen jeneraalo dabra weerarkan lagu gaban wareeyey 7 askari oo Iraaniyiin ah ayaa ka dhacay dhisme dheer oo ku dheggana cabuudha doonyaqaad ee reeraha Tehran ay ku leeyihiin ceelka Dimishq ee xarunta dalka Suuriya askartan ayaa lagu soo waramayaa inay u naafbaxeen weerar ay Israa'iil dharaartii maanta ay dhulka kula sintay dhisme 5 dabaq ah kaasoo sinta ku hayay dirkada doonyaqaad ee ay Iraan ku leedahay magaalada Dimishq weerarkan ayaa moorada u dhaxaysa labada dal cirka ku sii shareeray tiyo markii horeba ay laxaa ku talayd Israa'iil ayaa iyaduna gebi ahaanba diiday inay ka dhimi jaaqdo weerarkaasi iyo weliba dardaarwarinta ka soo yeedhay dhiggeeda kacaanka Islaamiga ah ee burka u tuuray Ibraahim Raisi taasoo iyaduna holaca ku sii shiday xiisadda cakiran ee in dhowaalaba ka dhex aroosnayd bariga dhexe iyo inta haysa taasoo hore uga bilaabantay dirinta janaakiqi qaabaysa Suuriya cururuqo iyo cawaankeeda oo ay Iraan iyo Israa'iil hore ugu culoobeen hogaamiyaha sare ee Iraan Ayatollah Ali Khamenei ayaa ballan iyo wacad ku maray inay Israa'iil ka shalayn doonto halgaadka ay ku gaban wartay qaybo ka mid ah ciidamadeeda iyo saraakiisha hogaaminayay
مدحوين إبراهيم ريس أي إسقنا للي أي ويرر كان لقوك لقاقاب أي تطبع أسكري أو عيدة مدي سكاد سنة إسقوا كسي في أي حد قد بيا دان سي حد وقدنا حرر كي حقان تهودك سن قدهان بعري ديك كاسوبو يلي آن نقون دونين مدان حكومة تهران كهل علين أما لا إسقاري دونين إبراهيم رئيس آيات باحين إسرائيل عيدة قال كباري قد حيه كلاكول أنتهي قول درو ينيس دبجوكا سيدة أوغيد نعيهات النف مودين دير القرشيسان إيا ورر كود فوق دقاقا إيا ولي بحل قادة فلين ما إيا اندالانا قولها نبت قليادة تديو قيسو تكايا شاكتي قرمدا ميدو با إيا الله فيلا إيا إنا إيا قونا دودا كييشان دقين تهي إسرائيل مانتا قلين كيدن بيسو لقابي سايد إسمان أي عوزان آيين تيرادا كميد قاعدة مدى إلا لدى كعان كيران دنجراها عيال كدمشق فرديا حكومة كعانك إسلامي كا هيران نيكا مكعيسة ليه الحسين أكبري أيها الشيخ إني ويرر كيمان تفليين ديارة حتى قالك F-35 كواسو ليح قانتال قوغة وقل يد اسمهنا عيدة مدرير إنان كل أذين أما كل ماذين وليل كان نقل سعوطان واتار تيفية بصيرو دماية فاية أيها لو داريينو نقضة مدحوينها الدلقة زينيقال سيوو نقضة هقاميه وقودة دايرا إلا صوت دورتو كاسو إسكا قلر دي ومبركة وقسرة أيها الدلقة دعا قلبيتك قارة دافريكا زينيقال مدحكا كلا سعوطا قارة دافريكا أيها كقيب قلا أيها مدشا عليه مزاركا وكا دعا دي ميلكا بحسن مقالة مدح الدلقة زينيقال داكار بشي لصودا في أيو بسيري دماية فاية كل بيسي دورا شديد بو دعضي إساقو أهلي بقل كبافر يكون تقبيهان بعودت كاب حداه لقوه صدي بسيري دماية فاية أياك هر مرأي نكي لبراتم أي أمادو با كاسو وبورك كل غيكا قضال مركي وقودا في فرس بعد وهي برار كلب مدو إلا ودي جريبا بسيري دماية فاية أيالو كل ميدونا قد حطي ربئ لهورتي سداسان يديباتو ينادو بضان ويكا مديهين شغلان تدل يرادع كروكا عاكول كي يسزل كي يوليبا وحيز دو مرينتا عما وحافك قراد لقودهم مسخما سوغا لماان با باهدا كوحيدان تار تيبي وحالقا درامان اياين اي ورقا لباد كلا سعودان تار ميديا تيبي إذن كو وليبا نهواجب كينا كقودان ايا حدي ايبا إذن سما وقل ياي ولكا نغلى صوتا واتارتي في يدمان بمامل غوبلات دالكا صوماليا اوركو ارياي اماتو صدي اما اكتمرياي اما جيلكا ساري ايا هاتا لشيك ايا نف مودير ان يكون راسي داتانيا دالكا سعود عربيا وعي وراكو تبع ايا نيدول كاسكو فغيان اما كنت شان ايان اما كنت لاميان اما كنت حتى ايان اما وح ابان وغران كمي غيان غوبها ويجن ادالكا سعود غاران اما غالطا مكا halkaas oo ay dhawaan isku qorlaab ku yeelan doonaan garaadada beelaha dhulbaanta iyo waliba maamul goboleedada Soomaaliya haddii maamul goboleedada dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka gadoodeen ama ka weesiisiyeen sidoo kale ay caday dhirif ka qaadeen wax ka doorintii dhawaan la meel mariyay xeerarka iyo xigaanta Soomaaliya maamulada galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Jubaland ayaa hore kula mawla qaatay dawladda dhexdeeda Soomaaliya iyo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiyo xilligaasi lagu heshiiyay qodobba uu haatan ka dulbooday guxushaaga gargaadka uu atalada Soomaaliya qodobadaasi ayaa kala ah in maamulka sare ee Soomaaliya laga dhigo madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen kaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ka dhigay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare oo madaxweyne soo magacaabanayo sidoo kale oo markuu doono eryi karo iyadoo aan loo weecinayn sida tan iyo baarlamaanka Soomaaliya isla jeerkaas madaxweynayaasha maamul goboleedada laga dhigaayo hoggaamiyayaal si toos ah oo siman ah ayaa xukuumadda dhexe ee Soomaaliya sidoo kale dhinacyadan ayaa hore isla meel dhigay in guddiga doorashooyinka Soomaaliya laga dhigo 15 cunood kuwaas oo 10 kamid ah ay ka kala imaanayaan 5 maamul goboleed ee Soomaaliya ee Buland Galmudug Hirshabeelle Jubaland iyo Koonfur Galbeed halkaas sidoo kale 5 cunood golakeeni doonta xukuumadda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sargooyay 18 cunood oo dhamaantood isagu soo gaadan doono adaba qodobadan ayaanu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cidna ku kaadi geeyneynin sidoo kale aanu kala tashan doonin dhamaan maamul goboleedada Soomaaliya isagoo ay kaliya tiisu cadahay wararka ayaa sheegaya in haatan maamul goboleedada dalka Soomaaliya gabi ahaanba ay ka weerareen sida uu falay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wararka ayaa sheegaya in qorweynta bulka uu tuuray maamul goboleedada Soomaaliya ay haatan ku balansan yihiin ceelka Saudiga ayaa inta ay halkaas oo ay dhawaan afka isku saarsaari doonaan tiyo ay hore maamulka Buldaana ganafka ugu dhifteen waxaanu la gol yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii ilaa iyo hadda lama garanayo lama ogaa waxa ay maamul goboleedada Soomaaliya ka soo saari doonaan kulan ay ku yeelan doonaan sida tan iyo magaalada Maka tiyo la hilaadinayo inay dhawaan wax isla Soomaaliyeegi doonaan waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynaba ee Macalin Xirsi kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhex dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halka ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhex dhigay
ayaa sheegay in ay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah loona baahan yahay cidii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. waxaa madasha dhagax dhigaha kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha eebbe iyo goobaha cibaadada. fadlan wixii faahfaahina kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ee masaajidka. waxaa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala hadabigeena ha dhaafo. marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hameyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsanayn oo loo baahan yahay. sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii, oo magaalo aad ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay, jimcayaasha qaarkood masaajidku buux buu ku dhowaan jiray. hadda taraawixi oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsanaa. waxyaaba fara badan baa soo socda, ciidaha soo socda, waxbarashaa insha allahu tacaala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. waxaan doonaa in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan roobow baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waana aragnay in loo baahan yahay. marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kan in hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dabad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man bana lillaahi masjidan baa nabigu sal allahu aleyh wasalam bana allahu lahu baytan fi ljanna ayaynu ku celinaynaa, maadaama 11 bilood hore juhdi ku soo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata. ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay kasoo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay, oo walaalayaal laba faamily oo ilaahay khayr badan hasiiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayay bulukeydka xagga sare, 4 qiblo bulukeydkii ku baxayay. marka walaalayaal waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. waxaan rajaynaynaa marka in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan. halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka macalin xirsi jaamaca magaalada caynaba, dadka fadhigiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaa ila allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ilaahay boqadaha ugu jecel yahay masaajid buu jecel yahay masaajid. waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore, sida qiimaha badan u dhisay. waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka haydinku daro. runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare sidaa culimmada hore iyo waxa weeye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen ayaa la shaacinayaa in waxa weeye laga soo qayb qaato. aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo. dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka macalin xirsi dabaqiisii labaad. intaa waranay waxaanu ku darnay mugiin waxa weydiin ogaal ka sheegnaa maxamed aadan dirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulanti.